kulan lagu taageerayay qaabka ay u socoto doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan lagu taageerayay hanaanka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee dowlad galmudug, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamare ee caasimadda dowlad goboleedkaasi galmudug. Kulanka oo ahaa mid saacado badan qaatay ayaa goobjoog ka ahaa odayaasha dhaqanka kuraastaasi, oo sheegay in ay dhiirigelinayaan sida ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka dowlad goboleedkaasi galmudug. Mid ka mid ah musharixiintii kursiga u tartamaysay, gaar ahaan kursiga hob 67, ayaa warbaahinta ugu waramay kulanka iyo waxyaabaha looga hadlay. Waa ku qanacsanaa qaabka halka kan wax uga socdaan. Mar haddii 101 qofood ay joogto, mar haddii nala siiyo baajadkii oon haysano, in musharaxnimada ay nala ogolaado halka nool kaga olgadaado oon haysano, qaabka ay wax ku socdaan waa ku faraxsannahay. Kuwaasuna waxaan rabnaa inay haddii ayakuna sidaasoo kale ayagoo ku faraxsan inay iyo yimaadiin maanta loo celshay inay iyo yimaadaan ayakuna ay qaataan, haddii alkuna baajadka qaataan ayakan, intaasaan ayakan leeyahay. Annaga si wanaagsan oo fiicanaan ugu faraxsanna. Annagu waxaan ahay musharax kaligayna musharax miyo, rag badana musharaxeen ila ah, ragga musharaxeen ila ahay. Waxaan ku galna xaajo xamar, waxaan nidhi kursigu wuxuu yaallaa meesha la yidhaah galmudug dhuusamareeb. Waxaan rabnaa inaan tagno halkaas ku tartanno, ninka alle u guuleeyana uu qaato. Haddii nimankii waxaan hadda meelaha ka maqmalqaayaa un shir jeer ku arkayaa facebookyada iyo ku arkayaa rag oo dhahay war kursiga waa la boobay, war kursiga waa la kufsaday, 101 qofooda halka joogta oo kursigaas dadkii ku magacaawnay beesha ku magacaawneed ka socota, waxaa halka jooga mas-uuliyiintii beesha oo haddii alle kuuro ama boqor ha ahaado ama bax kale ha ahaadeen halkay joogaan. Waxaan codsanayaa horta marka hore kow ka codsanayaa nimanka xamar, dadka ka caayacaaya wararka aan munaasabka ahayn ka sheegaya, oo mas-uuliyiinta qaranka gaaraya, oo mas-uuliyiinta galmudug gaaraya, inay halka ka yimaadiin ayako haddii alle kursiga ayako ay leeyihiin oo beesha u dhasheen oon lagu qashqashayn, oo hadday helaanna qaadahayaan, haddii lagu helana ay dadka ka helo oo walaalahooda gacanta salaamaan baxaya. Sarwadeen warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.